شركون جراي ذا وسقابة ذي تليها عيدن كبوليس كونفور قلبيت جنرال محد عبد الرحمن آذن يا ميبوس انكو هذا لي انت عيدن كبوليس كونفور قلبيت يهان دولد فدرال كصوماليا يونكو قيب قاد ذكرنا على لا دور شيها تكو صعد ميال لذا بيدبا وسقان حسوحوسي تليها انت عيدن كبوليس كيو لحدحاتكو هذا دور شيها تكو صعد ميال لذا بيدبا حرونتكو ميلديرك معمولكو كونفور قلبيت مين وسو شاقي هاد ديلك أرغ لان تاليس بوليس او وسوكو قيب قادو ولا لد دورشد انتي وسحل جيكا واهي دون وان وسو لكولو مدونا إقاب آذك إيدان كوحان ربنا إني كفي جيقنا دان كانت دايرا دان سياسة دان إن لغا دايرا دو لغا نفوغا دو شاقادي أبنigo أنغا نقول أغاني إلان قبان أسكري كستا وحان فرينا هايده أبنigo كترسان garahan ciidanka booliska waxaan farayna inay ka dheeraadaan siyaasadda aan ka fogaan kana dheeraano aan qabsanno shaqada nadiin ugu looga tan waa qodob qodobka labaad hadii lagu arko idan laalay cidii aan ku aragnay inuu qof daba taagan yahay oo ma garanaysa ii barbagaando iyo waxyaabaha hadallaa iyo inuu ma arti qof u janjeere iyo cidii lagu arkana tilaabo sharciya laga qaadaya tilaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadaya qofka waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisa ku waayo weliba shaqadiisi shaqadiiba inuu ku waayaa suuragal ah macni marka intay dhibaato kuu soo darsi lahayd adiga shaqadaada qabsan in kastoo askari uu shaqadaada qabso ha gelin siyaasadda ka dheerow siyaasadda qof allaaliyo qofkii ay keento oo kursiga ku guuleysta annaga kaasaan la shaqaynaynaa oo madaxweynino ah dhinaga kale taliyaha ciidanka booliiska koonfur galbeed jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan iyaan ka baaqi bulshada ku nool magaalada baydhabantiyon ku qayb qaadana mudaaharaadyada sida shaqsiyaadka gaarka ah ee abaabulayaan usyoono fasaxan ku haysana dowlad goboleedka koonfur galbeed qodobka saddexaad dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ka dheeraadaan waxa la yidhaahdo banaanbaxyo iyo shoobaro iyo dhibaato nabadgelyo darro keenaysa inay ka dheeraadaan oo aan la ogolaanin oo aan dowladdu ogolaanin hay-adaha amniga aan ogolaanin inay ka dheeraadaan iyaga oo ku sheegaya micni qofaan u banaanbaxaynaa looma banaanbixi karo dadka musharaxiinta waa la soo dhaweeyey waa loo banaanbaxay waa la soo dhaweeyey nin walba meeshuu deganaa baa la geeyey hawshiisa marka asigaa yaqaan karaamo gaaroo aan siinaynaa ma jirto loomana banaanbixi karo haddii loo banaanbaxaayo oo in la banaanbaxay dhalata waa inay dowladda ogolaataa dalka hadda madaxweynuu leeyahy madaxweynihii 4 sano la doortay wuu dhacay waqtigiisi waa dhammaaday waana ka tegay yaa hadda maanta madaxweyne eh maanta madaxweyne waxaa ah oo laga amar qaadanaya dalkan madaxweyne waa guddoomiyaha baarlamaanka ninkii aan garanayn cabdiqaadir shariif sheekhuna ayaa maanta waddanka madaxweyne ka ah ilaa madaxweyne kale lasoo doorto ninka madaxweyneaan loola shaqaynayo waa isaga ku meel gaarka ah marka nidaamkaas dawliga ana waa jiraa oo dowladdii dad baa waxay qabaan hadduu madaxweynihii tegay inay dowladdii kale tagtay dad baa aaminsan been waay ma jiraan waxayda dowladdii sidii ay u dhisantaa hay-adihii amniga sidii ay u dhisan yihiin baarlamaankii sidii u dhisan yihiin madaxweynihiina yaa guddoomiyaha baarlamaanka dhinaga kale jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan taliyaha booliiska koonfur galbeed iyo bulshada ku nool magaalada baydhabuusan ka baaqiintii iyo ku qayb qaadadan amniga sugowjay sameleeshiida al-shabaab weerara foolxumeeyon ku hujaysana antii doorashada la ka jara magaalada baydhabe ee xarunta ku meel deerkan ee maamulka koonfur galbeed tooba ummaddaada la qabso nabadgelyadaada maaragtay ku noolow nabadgelyadana wax ka xaji ammaanka ka shaqee horumarka ka shaqee nabadda ka shaqee ilmahaas iskoolka aadaa inay nabad ku aadaan ka shaqee dan gaara haddaad wadatid kuu suuroobi mayso annaga dangaara ma wadano dangaara ma wadano ninkii nagu tuumaa inaan dangaara wadano beentaa waay inaad been inay tahaan annagaaba sheegaynaba waxaa waaye hay-adaha amniga ha lala shaqeeyo ummadda gacan halna siiyeeno shacabka ciidamada gacan siiya si aad nabad ugu noolaataan nin kastoo madaxweyne noqdo nin adiga dhari sooro kuu karinaayo ma jiro
أما بيل قارب كسيناي مجرم ما تكستوي ماد أديك بيل كاج إلهي بكسيناي أديك حوك سنة يصير ولا قاربا ما حد أكل جعلي سنة أكل جعلي سنة لبعتها أبوري هذا الكتالية هي كبيج محل دوان لقرشية هي انتي مجلة ذا بيد بيع حرنتكم الدير كما ملك كونفور قلبيدي يكون ليذا دورشة ذا مدحوينا هما ملك كونفور قلبيدي يذا حتى مجلة ذا يكسوني مشرحين بدن أميزاني ذا ألوسكو كجرة سياسة ذا دالكا فيصل محمد إساق تلفيشن كدولة ذا كونفور قلبيد بيد بو